fanaanada khadra cabdi silimo oo hees u soo qaaday fanaanka mursal muuse iyo sidoo kale hodan cabdiraxmaan hadaba fanaanada khadra silimo oo aan waayahanba hees muuqaal ah soo duubin ayaa baraha bulshada waxaa lagu faafiyey ama saacadihii u dambeeyey hees ay soo dhigtay barta star tv heesan oo ay ku saabsan yihiin halkudhigyadeeda eryaan inaba caadi ahayn hadaba fanaanada khadra cabdi silimo ayaa waxay heestan ee hadiyad ugu soo qaaday fanaanka mursal muuse iyo sidoo kaleba xaaskiisa hodan cabdiraxmaan waa warar xaqiiqa ah iyo warbixinooyin rasmi ah oo aanu idinka hayno haddaba sida aan wada ogsoonnahay mursal iyo xaaskiisa waa hodan cabdiraxmaan dheere waa laba lamaane oo guuni ka wada nool balse fanaanada khadra silimo oo iyadoo keligeed ah ayaa markaa fanaanka mursal muuse iyo hodan hadiyad ahaan uga soo dhigtay heestan si kastaba ahaatee fanaanadan codka macaan leh ee khadra silimo ayaa markii ugu horreysay heestan hawada u soo marisay laba lamaane iyadoo sheegtay inaanay ka xumayn nolosheeda iyadoo markaasi sheegtay inay dadku islaayaan haddana ay isu yimaadaan waa qalbi wanaagsanaanta ay qabto fanaanada khadra cabdi silimo sida aan warbixinooyin xaqiiqa ah ka soo helnay iyo ila lagu kalsoon yahay iyo weliba taageerayaal ugu dhuun daloola fanaanada khadra cabdi silimo ayaa warbixinooyin rasmi ah waxa ay ku daabaceen barahooda bulshada inay heestani si toos ah ugu socoto laba lamaane waa mursal muuse iyo xaaskiisa hodan cabdiraxmaan dheere haddaba fanaanka mursal muuse ayaa bartiisa isaguna waxa uu soo geliyey inuu aad ugu mahadcelinayo xaaskiisii hore ee khadra cabdi silimo haddaba fanaanadan hore u socota ee khadra silimo taageerayaasha ugu badan soomaalida haysta ayaa markan waxay isku soo fujisay hees hadiyad ah oo aad u midho macaan oo muddo dheer laga soo shaqaynayay waa sida ay baraheeda ku soo daabacday ugu dambayntii waxaan leenahay fanaanada qalbiga wanaagsan ee khadra silimo halka ka sii wad daacadnimadaada waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan fadlan mar kasta waxaa naga xasuusina haddii aad muuqaalka dhammaystiratay fadlan si aynu ku dhaafin warbixinooyinka rasmiga ah aynu halkan soo gelino rukumo oo taaba calaamadda sabskraibka islamarkaana muuqaalka la gelay oo iska da xaasinimada xaasinimadu ma fiicna muuqaalka laagta ku dhufo.